والله حوالي نده ما أرجو عدو وين أشوفك جود كله مركا تيك توك عاد عاد ياد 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 وخرب موال واحد خساري سيف إذا سمرك الله يجو خسارة هبطن طبعا قف مية لو توشني يا دولة دو حدي لاني وقت كل قبتي اللي جارين ما أنت بهال حرصة عدنا لك تاجين يا إلا هذا أود بدن الدولة ملا يكو حكرته واي أود بدن عدد كان شقق وكسي سنة ملا والله بالله دي محل دي واحد اسمه كيرن وتتو على حتى تلقاهم من حتى بس بوركي واكل ساعة وتدور هذا ببحو يا وأنا سبيد شق كن دار عمله يعني العكتات العكتات يا بلا حد ما ذهب بريرو العكتات شخص وحب الرئة خميس أكون بيجنت تاريخ لأفر إلى بعدين كبشان دولة الصومالية أي صار تي أمر لقوح يردونا على ذا لو يقانو تيك توك تليجرام يسيدو كلا على ذا وان إكس بيت كا وعنا بلشاد الصوماليين لا دخل ناي مكرفون كسي بي إيه أنا جوانا كوري سنيني أفكار توضع السيدة أيو أركان حريتان كا سد حدا على لا بقى أنا بقول كي لا بقول وسود وين يارت sababta u soo dhaweeyay waxay tahay in aanu hadda awood u lahaan la hakar hadan aan la xiri laha baalka ma fahanti sababta waxaan arkay hadda dhalinyaro inta is arursatay TikTok caanka ah oo oranaya TikTok la xiri lacag ba ka sameeynaa waxa qasaarihiisa iyo faa'iidadiisa marka la eego qasaaraha badan 10 qof miya loo toojinaya dawladdu waxa dhilaanay waqtiga la qabtay la gaarin maanta ba la xiri saacadan la taagan yahay dadkan isku halaynaya program qof kale leeyahay meelaha ilaahay lacag ka sameeyaan dad lacagtu adduunyadu way balaaran tahay sababtoo ah khasaarihii baabii bulshadu ku hayba macnaheedu waxa weeye aad u badatay gabdhii Soomaaliyeed ay ku qiimo beelan ma fahanti mudan gudoomiye TikTok aan caqabada ka dhashay oo hablaha idnaaga gabdhaha iyo wiilasha sidoo xun soo galay hadii aad taas darteed aartay noo xirtaan mid fudud ajirto la sameeyo karo waayo mid la sameeyo karo waxa ay tahay qofku waxa soo galiyo على طول قريت اللي وطبعا قرط لو سقط حبس لقي لقى عين لو سمي وحجرت عيدا أسلوب أجره ذاك والله بالله دي محل دي واحد اسمه كيرن وتتو على حتى تلقى من حتى بس بوركي واكل ساعة وتدور هذا ببحو يا ترى بجلس أنا ما هذي خلاص مل تتو كفرية كي هذا وأنا ذكرت جاو أنت وحاقو في السهاد بدن بال من بال خالي راتيك توك وفي السهاد وذنبي wax ilaahay mabnuucay oo dhama lagu sameeya waxa kamid ah been ayadoo la rabo dadkii laga qosliyo la soo jeeto waxa kamid ah qof walaal xawaalayay nin dhahay ma aragoo adiga weyn oo shafka guud ku leh marka TikTok aad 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 u kharban waan wan isbin waxa waaba laga shaqeysan waayay ilmi waa ka shaqeysan waayay dhalinyaradii ku foorarto askari difaac waa ugu jir waayay afraad ka saaw qarr ay ku haya labada saalado la joojiyo hor saasay ku fiican tahay oo waxa way maanki maskaxdi iyo aqligi lagu shaqeysan lahay la tagay hadaalada kale ta dawladda ugu wax u joojisay laakiin waxay dawladdu gaartaa waa raacsan waxa weeye horta wixii wadanka qalalaaso ku wada waxa way gacan bir lagu qabanay ama waxa way shaqalaana ku dhacdo ama ki kale ma fahanta adduunyadu way balaaran tahay hadii xitaa shaqo ay waayaan gaari gacan qaataan dhalinyarada macnaheedu ma yacmay aya laga badin saane sameeyaan iyo waxan bay sameeyaan ma jirtaa qofka waxa weeyeen wixii uu heli karo sameeyo baalkan waa la xiraa waa la xiraa dawladda waxaan leeyahay cod dheer baa wariga ku leeyahay TikTok ta faraha ka qaada dhalinyartan shaqo uma haysan maanta app TikTok hadii laga xiro waxaad u bedelaysaan oo akoonka ugu bedelaysaan ma jirto marka dawladda waxaan baaq aan u dirayaa waxa weeyeen TikTok ta inay iska deeyso oo dhalinyarada fursadooda shaqo ee fursad shaqo faraha uga qaato ay ka hadlayaan ama maaragtay ku sababeynayaan u xirayaan waxa ka weyn ha eega go'aankaas aadana soo dhaweynaya aniga u fiirinaya TikTok iyo OneXBet sababtoo ah labadaasi waxaan u ahaa isticmaale OneXBetna waxa aan soo isticmaalay waxaan ogaaday in ay xaaraan tahay dan waa iska daleeday sidoo kale TikTok asigana hal sano ka hor bis 8aad oo xilligan amalan iska daleeday anigoo ilmahay la dhashayna maalin walba taleefankooda aan ku daleeday jiray maanta haday dawladdu go'aankaas ay soo saartay in ay TikTok magaalada Soomaalida lagu joojiyo go'aankaas markaan maqlay aad baan ugu farxay waan soo dhaweynaa inkasto Telegramka yaani humaantiisa ay bariyahan aad u badatay laakiin wanaagiisa ka badan haday dawladdu TikTok xirto Telegram waxaan filayaa in humaantiisa ay meesha ka baxdo marka Telegram in dib loo dhigo labadan kale in go'aankoodi aan aadana soo dhaweynayo aad maasantahay walaashay waxaa jira dhalinyaro badan
oo TikTok iyo Telegram iyo wana ka sibi torta in badan Soomaalida meel hoona ugu dhaceen isticmaalkooda in badan waxyaabaha qaar oo Telegram la soo dhigaayo wax anshaxume oo aan la fiirsan karin waaye teda kale oo TikTok hadaan u imaado TikTokna saameyn weyn uu ku yeeshay ardayda waayo arday badan oo waxaad arkaysaa waqtiga ay berbering oo selfies ku sameyn lahaayeen ina isku mashquuliyaan waayo qofka waxa la rabaa inuu naftiisa diyaariyo si aqoon yahay ahaana si shaqo ahaana inuu naftiisa u diyaariyo la rabaa laakiin waxa mashquuliyay TikTok adii jaamacadda ka imaado ardayga waxa laga yaabaa inuu darishada istaago oo TikTok isku duubo haday gabar tahay haday wiil yahayba in badan waa soo dhaweynayaa dhankaasi dhanka kalena markaan ka hadlo wana ka speed oo it's very dangerous way oo bahalkaasi oo abkaasi waayo waxa laga isticmaalo oo dadka ay ka helaan qamaar way qamaarna oo diinteena ma baneen in la isticmaalo anaga ka masuulan ahaan laakiin anaga diiniyan ahaan nooma banaana in wax oo qamaar la yiraahdo aan isticmaalo nafsadeen aan ku bilno ama si aan xaaladaasi ka dhisno waayo dhar ay ku gataan way cunaan way cabaan intaasi dhan xaaraan way halaal maahan wana ka sabab waxay laga helo marka iyadoo la ogyahay la isticmaalo marka waa inay dawladda xakamayso oo wixii sharci ah ay ilaaliso wixii sharci ah inay ilaaliso taas waa soo dhaweynaya sidee u aragtaa aaladda TikTok iyo Telegram iyo 1xSpeed oo bari la xirayo aa ku faraxsanahay adigu ma isticmaali jirin aan 1xSpeed aan isticmaali jiray marka maxaa ugu faraxsan tahay 1xSpeed lacag badan ay gacanno waa soo dhaweynaysaa wana isbeed kun door camal oo igoonay lacagtaas hadda madahay baa wareer waa lacagtaas saxsad kun dollar maxaa iskaga yaa lacagta waxa ku heelaa dad badan wax ku heelan arkina waxa ku heelay isdhaay lacagta marka ku shubay waa wareer habeenkaas dhan ilaa hadda maskaxdiin fadhiisaa hal mar ayaa ku shubay hal mar ayaa ku shubay lacagta kun door oo lacagta waxa barasho oo liisoo dir wax barasho waxa ku bar liidhaa oo jaamacad
agaag daawadayaalku waasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo fikirkooda sida ay u arkaan xiritaanka saddexdan aalad oo ay dawladdu soo saartay in la joojiyo gabi ahaanba. Intaas ayaana ku soo gabagabeynayna anigoo Bushra ayaa idinla socodsiinaya nabadgelyo. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.